macalin la'aantaas baahidooda iyo baahiyo kale oo badan oo xataa ay ka mid tahay dhismaha oo aad ka sheegteen inuu dayacay waa wasiirka wasaaradda waxbarashada galmudug maxamed xaan shidoore oo ka waramaya caqabadaha hortaagan horu socodka waxbarashada deegaanada galmudug oo gaabis fara badan laga dareemayo taasi oo sabab u ah macalimiin yari iyo goobaha wax lagu barto oo aan qurux badneyn badankood waxaana wasiirku uu sheegay in xilligani aysan galmudug awood u lahayn in ay daboosho baahiyaha ku geedaaman waxbarashada marka laga soo tago in ay qorshe u sameeyaan wasaaraddu weli sida uu sheegay sheekh cabdikariin ma jirto dhaqaale galmudug inta aruursatay wasaaradda waxbarashada loogu talagalay ee ay horumarinta iyo waxyaabaha u baahan tahay ama mushaar macalin ay ku bixinayso ama macalimiin ay ku tababarayso ama ay agab ay ku keenayso oo ay ku soo gadayso ama ay kaabayaasha sida iskuullada ay ku dhisayso ilaa hadda ma haysano laakiin waxaan doonaynaa inaan samaysano qorshe ama hannaan waxbarasho oo galmudug ay leedahay oo runtii noo saamaxaya inay beesha caalamku fahmaan waxa aan u baahannahay oo nalaga caawinaayo haddii ay taasu dhacdo oo annagu aan qoranno qorshe diyaarsan runtiina waxaa xusid mudan galmudug horay ma aysan u lahayn qorshe qoran oo xataa afarta bilood oo soo socota wixii galmudug lala qabanayo ma aysan aqoonin macnaha beesha caalamku ninka deeqbixiyaha ahna waxa uu soo aruurinayo waa inuu ogyahay shan sano kadib galmudug waxay u baahan tahay waa inuu yaqaano hadduusan aqoonin laguguma tasho karo marka wax lagu aruurin lama yaqaano waxii lagu aruurin lahay ama lagugu deeqi lahay nin wixii loo aruurin lahay ay u qorshaysan yihiinaa qaadanayo soomaaliyeed ama state kale ah amaba meel kale ah ayaa qaadanaya si qorshaysanna ku qaadanaya si beesha caalamku fahmaysa ku qaadanaya hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan idin ballan qaadaa in qorshe waxbarasho oo galmudug leedahay oo shan sano ah la diyaarin doono hadalkan wasiirka ka soo yeeray ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu kormeero kala duwan uu ku sameeyey qaybo ka mid ah iskuullada waxbarasho ee deegaanada galmudug kuwaasi oo uu dayac badan ka muuqday waxaana dhinaca kale wasiirku uu kormeeray iskuullo laga hirgelinayo deegaanada fogfog ee galmudug kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo labaatan iskuul abuukar cali cadaabe abuukar yare raadiyahu TV Gesiti magaalada Jowhar.